sagal ahmed abdullahi iyo sidoo kale ahmed saciid waa hooyadii aabaha qoyskan tabaaleysan oo ku nool magaalada burco waxay haystaan saddex caruur ah kuwaasoo laba ka mid ah ay haleeleen xanuuno kala duwan oo saameeyay muuqaalka jirkooda haddaba qoyskan oo ka mid ah dadka jilicsan ee ay saameeyeen duruufaha dunyadu oo aanu ku booqanay hoyga ay ka degan yihiin magaalada burco ayaa walaalaha muslimiinta ah ka codsaday inay gacan ka geystaan sidii ay caafimaad ugu raadin lahaayeen caruurtooda. Magacaygu waa axmed saciid cabdilaahi, kan yarna waxa weeye isaguna xanuunsanaya, ninkan xanuunsanaya waa xamse axmed saciid. Ninkan yar in badan buu xanuunsanayay, wuxuu ku dhashay xanuun dhakhtarka weyn buu in badan yaalay. Markii dambena kolba dhakhtar baan ku celinay. Ninkan yar intiiba lagama hadhiniyo. Marka ninkan yar imika waxay guudhaan kama dambaystii madaxa ayaa biyo kaga jiraan, deedna waa qalliin bay guudhaadeen oo Hargeysa loo qaaday, halkan waxba lagama qaban karo. Marka Hargeysa ayaan isleenahay u qaadaan haddii Alla ka dhigo, laakiin waxaanan awoodin wixii lagu qaadiyey, waanan haynin. Hooyadii baana macaan qabta markaa macaanku ku dhashay, in badanba qofka yar waa xanuunsanayay. Markaa waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan oo ninkaa yar dee dhakhtarkiisa iyo wixii aan sidii wax loogu qabanayeen ay iga soo caawiyaan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka baryayay inay soo caawiyaan oo maxay ahayd ay wax soo taraan, igu soo taraan ilmaha yar.